مالك سو دونيدا كجوك تاين كنا سو دوالة برنامج كيفية طلبات كان ديرا دعنا كساري دونور اس افقرد كي ودحيي سومالي لان ايو وليبا ايتوبيا ماشا امرا يا ايا نو ايجي دونا لانكا كالاوحا نسدو كلا ايجي دونا اذا مدى قلاد ايه دوال رجيني ايه كبحان سوماليا شركة لقرشين ايه انو كدو عبود لان رمضان تدبادة هديا اللي ايه دو قضا بلاس ايه كوكلا ايه نو قادة ايه دونا برنامج كينا هديلا ايه دو فيه برنامج تدبا الله اسلام الرحان تاسنا نكو رئيسنا هل دور كبرشادة الصوماليين او كم دي هاي دوسر وغور رينين فايسل روبل او برنامج كان يقال قيب قادنا فايسل وقصولو ويني عبد الحافظ واردو هاي واكو السلامي اذيقية داوية تلك كلا داونا يلا اذياد هدي مركور اينو انتي اين سافقرت كان مصبحي وابي احمد والاحمري هذا الحين بضم با سعوتي برنامج بضم با تقيب قادتي turka tuutanka waxyaalaha ugu badan oo ga hadasho in ay ka mid tahay bal dadweynaha Soomaaliyeed ee xasuusi meesha ay wax marayaan ee xaaladda Itoobiya ka taagan horta hadaan ku horeeyo xaaladda Itoobiya ka taagan runtii wali waa akran tahay shalay ugu dambeysay Prime Minister Abiy wuxuu soo daayay dawlad cusub oo isku bedelay cabinet-ka ama wasiirada shanta sano uu hayay waa 80 qof oo mas'uul ba kursiga wareejiyay ama hal beddelo ama hoos loo dhigo ama goob kale lagu beddelo laakiin shanta sano 80 mas'uul ayaa dhaqdhaqaaq kuraastooda lagu sameeyay waxaan la arag waa deganaansho la'aan runtii ka muuqata dawladda prime minister ay madax ka yahay wana arin xasaasigeeda leh maanta ugu dambeysay wuxuu la shiray saaka waqtigoodii markay ahayd oo asaaba soo gaaray madaxdii tigreega TPLF ay ku jiraan Getachew Reda dabrasiyonka TPLF ta madaxda ka iyo labada general ee Zarqa iyo Tadase Wareede oo ragii dagaalgalinta ku lahaa arinta ugu muhiimsan ee laga hadlayaa waa laba ama saddex koo arintii hirgelinta Pretoria heshiiskii ay gaadeen sanadii xogay bulood ka hor oo hirgelin sidii loo rabay aanu hirgelin tigreeguna ay ku cambaareynayaan in gaabisku ka yimid dawladda Prime Minister Abiy taas waa ku talabaad waxa weeye is afkarasho la'aan ka taagan in gobolka Tigre ay macallum ka taagan tahay iyo inaanay ka taaganeyn adduunka hadda waxay sheegayaan in dad ku dhow 80 qof ay ku dhinteen ilaa 400 qof inta u dhaxaysa dhimasho macallumeed maaha abaar laakiin macallum dawladda Itoobiya ay diidan tahay arrinta waana caadaa u leedahay dawladda Itoobiya inay inta badan qariso macluusha waqtiga xilli silaasay dhacday waqtigii madaxweyne Xaal Maryam bay dhacday waqtigii Prime Minister Abiy oo dawladda deegaanka Soomaalida dhanaan gobolka leeyahay aad macluul ka dhacday oo dabooleen ba yana jirtay iyo hadda marka waa caadaa Itoobiya u leedahay macluusha inay dabosho ilaa inta ay qarxayso arrinta saddexaad oo runtii Abiy hadda gilgil ku haysa ama warwar ku haysta waa laba arrin laba wajiilaya marko hub badan ayaa lagu eedeynayaa inuu gobolka Tigre kasoo tallaabo amxaarada Fanon uu galo hubkaas ma Tigrega siinaya mise Asmara ayuu ka imanayaa si Fanon hub loogu geeyo taasi waa warwar weyn oo Abiy ku haysa weeye midda labaad waxa weeye Baryaan Xamxam baa soo baxaysa in isku soo dhawaasho uu ka dhici kasoo uu kamayo xoogaga Tigreega iyo xoogaga amxaarada oo weligoodba taariikh ahaan dad xulifa ahaa laakiin baryahan dambe kala dhintay arrintaasina awooddii Oromo gacanta ay ku haysatay warwar aan weli la arag oo kuwii hore dhanka weyn bay ku keentay marka xaalka Itoobiya heerkaas u maraya sida kale dagaaladii sidii bay uga socdaan labada gobol ee Oromiya iyo amxaarada arrinta MOU-du waa gudagali doonaa Cabdi Xaafid oo waxa dhowr arrimood ayaa ugu muhiimsanaa koo inuu dhaqan galo arinta heshiiskaas oo dhowr waji lahaa takada ay Itoobiya helayso dhulka badmareenta 20 kilometer ay badda caska helayso iyo aqoonsigii Itoobiya ay siin lahayd dalka Somaliland ay rabtay in uu hirgalo bilka dambi maalintii la saxeexay oo ahayd January 1st maanta waxaan maraynaa February 19 xaggooda marka horta waa gaabiskaasi waa jira gaabiskaasi waxa uu heliyay meelo badan oo
sida loo akhrisanayo iyo wararka ka soo ifbaxaya maanta sida ay u qorantahay dad arkayna sheegayaan in absolutely lagu kala duwan yahay marka horena wararka ka soo baxay atsaaba iyo wararka arkiisa ka soo baxay ay aad u kala fogaayeen waxa heshiis hindise heshiis hindise heshiiskaas MOU das ay ka dhigtay way haddii aynu eegno dib u dhacaan bil kadib baa la saxeexayaa baa la yiri maxaa loo sababaynayaaba islaada waxa loo sababaynayaa markii hore ay wada hadleen malaha draftiga ma nuqul aan weli qabya ay istuseen waxyaabo ku jiray ayaa jira wixiibaa markuu cid kastaba gurigeedii la tagtay qaar u cuntami waayey ama ka kale u diidan yahay waxaa ka mid a arrinta aqoonsiga maalinka dambi markii mafrashka ay ka wada kaceen ama meesha ay ka wada hadlayeen abiye iyo madaxweyne musabiixo madaxweyne musabiixo uu yidhi aqoonsi baa lanoogu ballan qaaday isla habeennimadii etoobiyaanku waxay qorayeen arrinta aqoonsigu inay tahay arrin laalan isla markaana qiimeyn dambe iyo daraasaad dambe lagu samayn doono taas horta markiiba dharbaaxo ayay ku noqotay madaxweyne muusebiixi iyo dhinaciisii talabaad markii muuse bresharku ku batay cadaadisna ka yimid dhinaca somaliland iyo somaliweyn oo dhanba wax ku jiray oo intii hore qarsoonaa laakiin saaka anigu aan idhin muuse arrinta runbuu ka sheegay baa wararku soo saareen nin ilyas masar la yidhaa oo joornaaliste rugcadaa oo xalay yidhi waxaan soo arkay nuqulkii draftiga ahaa heshiiskaas ayaa wuxuu sheegayaa in waxa keliyata ee ku duugan arrintaas ay tahay 20 kilometer ee badda ee la siinayo in etoobiya ay u isticmaasho military ahaan inaad xasuuta mooye maalmo dhexdaas wakii madaxweyne muuse biixi yidhi anagu waxa keliyatan ku heshiinay arrintaas 20 kilometer tekada hadday rabaan berbere ayay sii isticmaali doonaan arrintaa madaxweyne muuse biixi waxaad moodaa inuu isagu ruu ka sheegay qolada kale atsaaba joogta ay been ka sheegaysay hasaa qoladii kale atsaabana waxay hadda gucasho ka samaynaysaa labada arrimood kow ta ictiraafta inaanay inaba meesha ku jirin oo dadka somaliland aan arrintaa run nooga sheegin iyo talabaad etoobiyaankii oo dibagurasho ka samaynaya arrintii ay ahayeen waxbaan ku bedelanayna oo ahayd in sheer laga siiyo dayaaradda etoobiya oo runtii aad guulo waaweyn usoo hoysay 20-kii sano 30-kii sano ugu dambeeyey dayaaradda afrika ugu ballaaranah sheerkaasna ay etoobiyaanku hadda leeyihiin uma qalanto somaliland marka durba is-afgarasho nuqulka waxa ku qoran ay labada dhinac kala sheeganayeen ayaad moodaa inuu dibadda usoo baxay taasina waxay wiiqaysaa amaanadii labada dhinac ka dhexaysay iyo wada shaqeyntii ay filayeen adsaabay arkaysa inay wada yeeshaan markaynu eegno waxna waa waxa daaha dabadiisoo iyagu ay ku wada hadlayaan waxna waa waxa saxaafadda loo sheegayo markaan between the lines ka akhrino arrintaanu geedi socodkeeda xaggee ayaad isleedahay uu caga dhiganayaa dowladdii soomaaliya oo tiri arrintaanu suurtagal ma ahan sharcigeey waa lagu tuntay iyagoo maya ilaa waa suurtagalaysa abi axmed oo lahaa maalimo dhaweyd suurtagal ma ahan inaan dowladda soomaaliya iyo soomaaliya dhibaato u geysano nagamana suurtoodo ciidamadeenni waa ku dhimanaya sidee loo maaraynayaa waxyaalaha badan ee isbarkan ee u baahan in si fiican loo shaandheeyo horta 4 beri baa kasoo wareegay maalintii arrinta la shaaciyey 4 beri etoobiya waxay ku ahayd waxa aan odhan karno diplomatic challenge ama culays gaar ah oo xagga diblomaasiyadda uga yimid adduunka meel aan lagaga safan etoobiya ma jirto igaad EU arab league islamic conference united nation maraykanka ingiriiska faransiiska ayu noo meel kasta ood maanta beej kasta ood rogto etoobiya darbaaxo aanay filanin baa arrintaa uga timid runtii waxaa dadka qaarkood lama kala garanayo in ninka ridwaan xuseen la dalacsiiyey iyo in hoolo loo dhigay because hadda qaybtu hayan kastoo ay tahay asaasnimada lakiin waa director markii horena wuxuu ahaa securityga ninka la taliya prime ministerka aroor kastana ninka uu arki jiray labada nin ee u dhowaa madaxweynaha prime minister abiyna arrimahani markay dhaceen dabadeed oo gacan ku ahaa waxa weeye ninka xeer ilaaliyaha oo la yidhaahdo gerion
iyo Ridwan Hussein Gideon wuxuu diibay iscasilaad laga diiday Ridwan Hussein meshi security advisor ka arimaha dibadda aad iyo aad gacanta u helay labadii waa laga qaaday in dib loo soo celiyo taaye oo ku filayo inuu ka yar dabacsan yahay labadaba kana yar daaweyn yahay majuurna yahay ba horta meesha la keenay taas waa siyaasadooda gudaha abi wuxuu sheegay in aanu Soomaaliya inuu dagaal la galo inaba u diyaar ahayn deegna u bixiyay in Soomaaliya iska caabiso Al-Shabaab arintaas way iska afgobaadsi hadii aad aragto sida uu markii hore arinta u abaaray iyo khudbadaha uu ka jeediyay wuxuu dadka Itoobiya u sheegay in Itoobiya taariikh ahaan tikadii ka maqnayd oo Zayl Cabdin Ciid ahayd maanta ay gacanta ku soo celisay saasoo hadalladii hore ku bilaabay laakiin waxa muddo hadda hadalladiisa inuu khafiifinayo khafiifintaas waxa ku keenay culayska gudihiisa ka jira ma culayska kaga yimid adduunyada ma Soomaaliya oo meel adag iska taagtay oo xataa weli inkastoo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen Soomaaliya maxay sameyn kartaa laakiin waxyaabo badan oo ay sameyn karto Soomaaliya weli jeebka ay ku haysato waxaan maqlayay Cabdixaafid oo boqolkiiba sagaashan iyo wax la jira dayaaradaha Itoobiya soo gelaya ama ka baxaya hawada Soomaaliya mara intaasuun inoo gun hadda wax ka dhici karaa ma garan karno laakiin 90% dayaarada Itoobiya gala ama ka baxa hawada Soomaaliya mara macni culays weyn bay Soomaaliya saari kartaa Itoobiya in Itoobiya marka hadda ay arrimaheedii yar khafiifisaa waa arrimo caadi u ah diblomaasiyadda marka hore waxbaad ku dayaysaa meel adag waa iska taagaysaa pressure-ka iyo culayska markaad aragto waa kanaal baad soconaysaa abiy marka dib ma u faagtay ma sheegi karo waayo tikriga dagaalkiisa laba cisho ka hor intaanu dagaalka u qaadin ergo iyo wada hadal ayuu ka hadlay 2 days afterna dagaalkii aad aragtay ee laba halka milyan ku dhinteen qaaday takale waxa shakiga aniga ay gelinaya shakhsiyan dagaalada ka socda Oromia iyo gobolka Harada Prime Minister Abiy kooxdiisu ay rabaan inay u wareejiyaan ciidamada milishiyada iyo localka labada gobol inay la dagaalamaan si ciidamada xoogga dalka Itoobiya ay u gacmo furnaadaan hadii ciidamada Itoobiya ay gacmo furnaadaan meesha kaliya ee cadaw oo dood socota waxay ahayd ciidamada Itoobiya waxa loo sameeyay inay jabhadaha dalka la dagaalamaan ma aha waxa ay inay xadka arrimahaynaga imanaya ilaaliyaan hadii taasi dabowdo waxay ka dhigan tahay maynaga Soomaaliya isku diyaarinayaan ma siyaabo kale isku diyaarin ma sheegi karno laakiin ilaa uu abi arrinta ka noqdo uu diplomatic channel caadi ah la furto dowladda federaalka in dowladda Soomaaliya ay nasato looma baahna because abi sida uu shalay taratoor hadalkiisa ku sheegay waxa uu ka calaacalayay in Itoobiya ay ciriir ku jirto laakiin ciriirka ay kaga baxayso ta ilaahiye ee loo soo diray fariinta xagga ilaahay uga timid oo ah hadii jir Itoobiya inay cadawgeeda ka adkaato haddana ay ka adkaanayso runtii waa arrimo aad iyo aad u cakiran lama sheegi karo arrimo aynkan waxaad kaga bixi kartaa un tabaabushaha ugu sarreeya inaad leedahay marka dowladda Soomaaliya laga rabo inay top notch preparation heer ugu sarreeya hay-ad kasta oo dalka Soomaaliya ka tirsan in standby u gasho arrintan sababtoo ah weli abi kama noqon arrinta group waxaa jira dowladda dhexay sameysay san xuquuq hayno 9 qof ka kooban oo arrimahan loo xil saaray maxaad kala socotaa arrimaha wallahi waxba kala ma socdo waa maqlayaa inay jiraan arrimahaasi laakiin tahliil badan oo hadda aan kula qaybsan karo kama hayo laakiin waa stepada loo baahan yahay in dawladdu ay dadkeeda kaashato meel kasta oo ay joogaan dadka khubraha wax laga dhageysto in ay Google Ballad loo sameeyo tala wadaag ummadda Soomaaliyeed ay sameysato isla markaana arrimaha qaarkood la professionalize gareeyo oo si hufan loo wado in safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay tacallada adduunyada ay noqdaan safaarado qiimo leh cidda ka shaqeynaysa qiimo leh in wasiiradu ay noqdaan wasiirro qiimo leh runtii oo shaqada iska qaban kara dadku Cabdixaafid ma dhismaan haddaanay lahayn dadkii u qalmay maanta Itoobiya iyo geeska Afrika waxa aad looga sheekeynayaa in Itoobiyana kor iyo hoos uga sheekeynaya taariikh nololeedkii ka tamayay
كتما يفرو وفورين منستر أما وزير خارجي 1960s 50s إلا 63-64 مركي الأساسي أنو بي أو أيو دكا وانيك توبيا وآنين يسو إنو أركتكت أما فرشحن تيدا لها سمايسنكا أو أيو دا إيسلا مركا إنو أيو دا حرن أيو نقطة أتصابة حرن تاس أو مانتا أي كمالان سياسة أفريكا أوردر مركا آد حيسا توقف كمبتنت شقال أقل مشاق ديسا قولها أوسوه يوام محدو وقت دير بي سعدان جيل كدنبان وحي أون نقضان فريم أوف رفرانس ميل أي كوفانان يميل أي كوسو هرتان إلا وحي إن نقدي من سوماليو حوي حيلاد يحرفدد كي لها مينان حول قلين تاسي نفنتي وحي قدتها يكون بابا وي هدان إيه نقع سومالي لان دادكا سياسيين تيه بلشد الرئيس كاقار كمدوا وحي إليه سوماليا ومديد دان إتوبيا دكت إني ككريسو واكا مدحويني سوماليا له كي كوريا واكا له أنا صومران دنيقة سهدا صومران ديار بانتان أنا قرأ سلسة مينو لكن إنا دنيقة صومران بان أقرين واتي ليهين هدي مركا دو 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 حيتهاي هدي إذنكو بادو أقران لحيدين أنا قا محنو جيدي سان أو نو سيكل فوغيني سان هدان هاي صوماليا صوماليا نو سيكل فوغيني سان عقدد باد بيري سان حمان باد كشغيني سان حنو جيدتين البريسينا نقر ما هو أرين ماشا تالا arimaa asoo kalena dadiga lagu garaacay ina koobka ah xagga Twitterkayga oo waqtahay argaysa wax soo noolaaday dad badan oo qaraabadeeda iyo familkayga ayaa jooga actually meelaha aan israahdo marka aad waqti hesho waa tagi doontaan argaysa I think in dalka Somaliland ay ka faa'iideystaan sida ugu qiimaha badan uguna sareysa takadooda iyo khayraadkooda حق بقولي سيدا اي كوو مركز جوغا اي كوو جوبالان جوغا لكن ارنتا حرقوفتا كيني ساولا العبد حافظة وحوي ولي تلكي وامد ولي ما يكالاقوين اينا ما لنتا اي كالاقو آن ارنتا هاسي شاكام نقول ميسو اي او ديدي كارتانا ميجرتو هاد مركا اسكو جران لو مد ديدي كارو لكن جداد كار ديبلوماسيغا اي ادونك اوردسان اي او يالا إلا انتا كالاباحيان in loo marway ila hadana saasi ku soo dhaqmay ay tii maleenaya doorkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha hadda wax la sameeyay wixii loo dhanayay Somali compact iyo intii loo yoohinay Somali dhaqaalaha dunka Somaliland waxa loo sameeyay lifaq kulli faaqan oo qaybteeda meel u dhigay wixii adduunka laga soo helo iyo wixii la soo baaheeyo inay Somaliland qayb ka helayso siyaabahan kale adduunka laga heli jiray kharashada badanna sidaan ugu ku hayo xataa budgetiska in wuxuuda international aid markay dawladdu okayso okay ka tiraado loo helay sheekadu waxa weey hadhow haday kala baxaan ee dawladda Muqdisho joogta hadalba kuma yeelanayso laakiin inta ay legal adduunka isku jiraan la kala baxayna arrimahan oo kale waxa la rabaa in labada dhinac ay wadaagaan tan wadaagna ay ka yeeshaan go'aan ay ka soo gaadaan adduunka ma jirto dal oqolada dal lewaan goosanay oo marka goosasho ku hamiyeeya laakiin dalal kale intay soo galaan xiriir military ay ka sameystaan marka dooda oranaysa waa loo diidan yahay biyama qabanayso wax doodaasi waxay qaban lahayd ama ay qiimo yeelan lahayd hadii ay oran lahaayeen anoo Soomaali ka mid ah la loo diiday oo Puntland oo kale oo tiraahda waxa la loo diidan yahay saldhiga laga seenaya Jubaland oo kale in anagana dhinac ay laga iibi taas dawladda iyo dawlad deegaanka ama dawlad goboleedku inay ka wada hadlaan weey I think Berbera iyo takadaba Somaliland ku yaalo waa very strategic loo baahan yahay iyadoo kaliya tuna ma ahe funisa Kismaayo kala kamida garacdo kala kamida Baraawo kala kamida Hobyo kala kamida macnihii dhaqaalaha Ethiopia xoogiisu waa xaggan sidaama Oromo Walaita Southern Ethiopia way kada sheego dhanna qudhoodu pipeline bay u noqon karaan qaybaha kale waxa weeye dalku intuu isku jiro gidigeen waxa uga dambeynayna kulbo qofkii kursiga Muqdisho ku fadhiya khalad iyo wanaag khaladaad badan way dhacaan saad ka warqabto laakiin arinta oranaysa anaga la noo diidan yahay de waajib ma haddii ugu horeeyay arrimaha taageeraya in Somaliland dhaqaale fiican uu ka dhismo I'll be one of them that go worry and qona ya laakin ta sidii sharciga loo soo maray sheekadu ku gabagabowgaysa waqafti xaraa mowduuca ana ka maaray faysal oo ku maad celinay boqolkiyo boqol hal su'aal ina rabaa ku idiyo
مشروعان أرمينتا أي وايهان دنبال لوضو يا أرمهان بدو ملوك بي إسكوليين سوالا موضوع أوكال الدول والله قفك أرطا بالبوب كالصومالي دو دي مدو كسعودي أنا قلت 2004 مقال هيران بأمريكا تشرتي حتى وردير ميتشل المقال عن هيران كقريبا تشرتي أنها صومالي وليو حميد أنار صوماليز UANC nothing yet هادوكي نيوالا بوب وأمريكا لغا صوبو بي dulkan dirba agteeda oo dhan city galbeed meelaha la yiraahdo Dabili oo weligeed Soomaali ahayd jinaxsan oo jigjiga dhagax laga tuura gaarayo haddana waa soo dhaaftay xadka ugu dambeeya ee leeyahay dowlad deegaanka Oromooda ayaa ka taliya wajale 7 km 8 km buu jiraa bimaani maanta jigjiga iyo wajale iyo Oromiya iyo wajale waxay isaga dhaw Oromiya iyo wajale marka wax muddo dheer bilaabmay weey waad ogtahay dadyow badan ayaa la dhiraandirinayay inay dhinaca Oromooda la saftaan xataa inay gobolka Soomaalida inta ka go'aan gobolka Oromooda ku darsadaan marka faquuq badan oo OPG oo ay soo bilowday xisbigii hore ee hadda dhalay PP PP waxa dhalay OPG oo OPG oo ragga ugu inkaaran ee magarsa lama magarsa oo Soomaalida naciba oo mar alla marka Soomaaliyo xataa kuwa kililka isaga wada shaqeynayay marka ay qabtaan wax siyaasada la isku qabto ku shaabadeen jiray al-shabaab ayaa dhulka yagii rabta ragaas ayaa horta BP da dhaliyay BP marka falsafada way qabtaa qaybtooda Oromooda ee laga dhaxlay OBDO way qabtaa Oromo ha cadeysa laakiin intellectualist badan iyo qoonyaan badan oo arinta diidan oo Oromo ka soo horjeeda ayaa jira oo ku oranaya waan u qollahay in Soomaalidu waxaan la qabsanno hadaan Oromo nahay dib baa lagu hayaa ummada Soomaaliyeed xataa dhulkii aan kala qaadanay dib ha loogu noqdo ha laga wada hadlo Soomaaliyeena sideeda ha loo daayo isla markaana iska fogeynaya iyaga iyo OPDO marka wax isweydiinaysa Oromo de qoyanka abi iyo aradkiilo xafiiskeeda sidee u arkaan waxa ku leeyin abi tan Oromo ma wado wuxuu wadaa dantii waligeed ba Imperial Ethiopia kumeesii Ethiopia wixii ay wadaan ninka kursiga fariistana Cabdixaafido oo u shaqeeya Soomaali badan oo shaqeysa jirtay waad ogtahay maalintii uu tani Soomaali ku hadlayay oo la yiri safiir buu ahaa inuu yiri Ethiopia horeysay ba Soomaaliya ama xurnimadeedii gacan ku lahayd beena marka ninkastoo Ethiopia u shaqeeya mar hadii kursiga aradkiilo oo Minelik dhisay uu fariisto dan Oromo kama shaqeeyo dan Ethiopian kale kama shaqeeyo danti Imperial Ethiopia loo dhanay oo ahayd in Soomaaliya innaba aanay soo nuuxsan dad Soomaali oo 25 milyan oo geeska Afrika ku dhaqana aanay la baratamin ama aanay iyada waqad ku noqon waa arrinta ugu muhiimsan ee Palace Minelik laga shaqeeyo taasuna abiyu more than anybody xataa Mengistu arrimaha noocaas waxa kaga fog abiy abiy xataa islaamnimada marka la eego isaga kaga daran waa taariikhda Ethiopia intii Minelik yimid marka laga reebo iyas lijiyasu ninki loorinaya aabihii oo loorinaya Maxamed Cali markii la qabtay ee laga adkaaday qasab lagu yiri amoon ku baabeynayna adiga dadkaaga ama Christian isku bedelay Christian oo Ras Mikael la baxay yarkiisina Ilyas noqdo markii dambe maadaama ay iskuursadeen markii uu noqday marka taariikhda laga yimaado oo 1927 sano ninki ugu horeeyay ee 1927 masaajid tikriito ku dumiya atsaabiya gaarkeeda si muslimku u barbaxo waa abiyah marka ninkii ugu inkaaraa ee palaaska fariista markii Minelik laga yimaado xataa Hayle Silaase kuma uu sameyn jirin Soomaalida wuxuu abiy axmed ku sameeyay Soomaalida waa inay taawlaad adi aad erwa ma santa dawdiyal aan soo suluuna marka Faisal aan waxaanu la soconaa dawladda Soomaaliya qorsheheeda ku wajahan ciidamada qaraadeen oo ka baxaan Soomaaliya ayadu markaas amnigeeda ay la wareegto arrin muddo dheer soo socotay oo yeeshay dhowr shaqo socday ayaa Muqdisho ku soo dhamaaday amis amiraahde ugu soo dhamaaday Soomaaliya ma ku filan tahay baad isleedahay ciidamada markay sanadkan hadda ku jirro dhamaadkiisa dalka ka baxaan amnigeeda ma hanan kartaa iyo xuduudadeeda oo gobolnimada iyo sharafteeda ma soo ceshan kartaa horta waxaan argagixisadu de amnit atisam iyo amisom iyagoo joogaba waa ay jiray ogtahay hawlahay ka horgelinayeen ama Muqdisho ha noqoto ama gobollada ha noqoto argagixisadu sidayla kuma baabado way jiitantaa
waxa kaliya oo muhiima aanay in aanay guulihi ilaa imi kala gaaray ay al-shabaab dib u soo celin oo dawladdu ku adkaato kuna adkaysato guulihi ay gaadhay arintaa ma ku filan tahay dawladda Soomaaliya waxaan u maleynayaa is-hubaal ay suurto ayuunbay hadda arintan u sameysay laakiin waa challenge runtii anigu military analyst mayhi laakiin as qof caadi ahaan marka aan eego dhinacna waa challenge dhinacna waa opportunity challenge weeye oo 20,000 oo ciidamo oo very well trained ahaa oo ajnabi ahaa meeshii markay ka baxaan oo kaarayaal iyo wax kasta sidee culayskeeday leedahay laakiin door arrimood oo fursad ah ummadda Soomaaliyeed u leedahay kow waxa weeye kharashka weyn ee ku bixi jiray atisan fooq al-aqli oo adduunku inaga inoo aanaynay hortaas waa inaga hadhaysaa ta labaad way xafasheen atisan maadaama ay hub culus wataan kaarayaal wataan meel markay degaan inay meel kale tagaan ma ay sameyn jireen jabhaduna inta badan al-shabaab way jabhadinayaan marka waxaan isleeyahay Soomaali fudud oo nipil waxa la yiraa ama dhaqdhaqaaqi karta oo ka daba tegi karta kana hub fiican kana training fiican haddii aynu helo waa laga faa'iidi karaa waxa kale oo fursad noqon kara heshiiskan Soomaaliya iyo Turkiga ay hadda heshiis galeen oo ah heshiis military haddii si degdeg ah Turkigu xinoogu biirin karo iyo Eritrea oo yana diyaara waxaan isleeyahay fursad baa bay noqonaysaa ciidamo fil force wixii la oran jiray oo mobile ah oo dhaqdhaqaaqi kara oo fudfudud oo qalabab sita oo bii'adda iyo deegaanka iyo luqadda iyo afkaranaya in si dhaqsaa Soomaaliya isugu geyn karto islamarkaana la iska celin karo keliya waxa weeye administration fiican in la socdo in ciidamada la xanaaniyo in danahooda iyo baahidooda number one dalku ka dhigo hadda number one inay tahayen kale ma garan karo laakiin haddii ciidamadaadu ay dagaalamayaan moral is very important haddii Ethiopia waxyaabaha ku jirta waxa weeye xataa ciidamadu qurus ay cunaan ma haystaan marka in ciidamadeena Al-Shabaab kala dagaalamaysa sidaas oo kale haday ka noqdaan waxbaad waayaysaa adiga ugu dambeyntii shir ayaa la qorsheynayaa inuu ka dhaco Puntland Ramadaanta kadib Soomaalida madaxdeedu isugu imaanayso madaxweynihii hore inuu aqbalay baan maqlaynaa baarlamaanka waa aqbaleen baa leeyahay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud halkaa la isugu tago waxyaalaha markaas hortabinta dowladda Soomaaliya u leh la isla kaawadeeyo aragti guud laga qaato khilaafkan iyo jaafar jariiqdan siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo tan garowe ee la soo afjaro oo raggaasu shakhsiyadan isku muuqata laga tanaasulo qodobta guud loo tanaasulo ma ka soo bixi kartaa mise jaafar jariiqdii iyo Puntland mar walba tiraahdo dowladda dhexe cawdar u jarnay way ku jireen wal horta shirka waa loo baahan yahay muddo dheerna waynu ka wada hadalay taxaafid waxaana dadka aad iyo aad ugu ololeynayay in labada dhinac isaf kartaan dalku waqti xasaasi ayuu maraya actually laba rukun buu ku taagan yahay wadan inuu dib u soo noqdo oo sidiisii hore jid fiican qaato iyo inuu dib u kala biiqo culaysyada isa awgo culaysyadaas oo kamid ah inuu Itoobiyaanka arrinta ay Soomaaliya ka wadaan oo wixii hadda ka dambeeyo ay sabotage garayn doonaan lugtan ay jiidi doonaan siday awood sameyn jireen arrinta ka baqanayo ah constitution-ka ama dib u eegista sharciga oo ka baqanaya inay godalo la keeni karto marka qarkaasna uu saaran yahay qarka fiican uu saaran yahay waxa weeye in dalkii deganaasho muujinayo in argagixisadu sidii hore ay ka tawaan yartahay in dhaqaalaha dalku soo hagaagayo in internationally Soomaaliya meeshii ay taagnayd maanta meel ka fiican ay taagan tahay horena socota la rabo marka shirka garowe hor socodkaas ayuu gacan weyn ka geysan karaa kow labada waaxood ee Soomaaliya runtii muhiimka ka ah qof usii doonaa oo micnaysto laakiin waa dowladda dhexe iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo Puntland maadaama Puntland khibrad iyo deganaansho iyo siyaasadeeda oo ragaatay ay meel fiican maraysa ay leedahay laakiin shirka sida loo shir badan baa la qabtaa waa runta shirka sida loo maareeyo bay ku xidhan tahay I think waa inuu aniga hadda aan lahayn waa inuu shirku laga wajiilo noqdo waa inuu noqdaa kan madaxdu ay la xallayaan oo siyaasigu inta badan wuxuu ku fiican yahay dab markaa shidmaya ayuu waxyaabihii lagu damin lahaa heshiisyadeed keena
أنا لو بهي وأنا تل الربعين مدى أنا حسيش أن الحمود يدني أكبر هذا لكن I think ما لين لبع إشو إن أشير كاس كرب صعود لسميه أو تد أقويان فكر إسوي دارس إسلام ركا فكر إسوي دارس كاسنا تلوي وحكو أولا إكسو بحان أما وكوه الرين كرا أم مقدم بين كرا لكن إن شركة لو كبو أقول إسوي دارس إيو تد فكرة دا عورين كرا إن ماشا إيانا لكيانو أيا فعنان لهي because سياسيين تسام كو شاقي انت بدن وا short term agreement short term agreement تقاس مالين تاسي وضع صحيح دان حدونا هده يكالا بيحي كران ويكالا بحان ومسوسون نقو كران لكن واح رانديس لي اما كدن باين دونا واح لابع عشا هان نقوطو مالين هان نقوطو قوليها شركة قمقابيني بل ارندان اني كفكران ويفعنان لهي لكن واشير وقتي سلو باية is a conference whose time has come سيدا قالا دوترا وقت في عن أو بنت لنا قطر شدة دي دماغي ما حوالين هذا الشخص محمد نتيبلوماتيك points بدن أدون كسره يتوسينا إنه ديار وياهي جد كسته إنه فولا يو درب كسته إنه كراعيو سدناه سومالي دولا يو يقول لبدا جولود وات إن أي فوكت أدتشيان جد سعد كي أريلو سعد سومالي it's really an opportunity time وهاجا فيصل روب لا هذه المقومة عندي وقتي قالية يسال مسك هذا مرض الصومال وش الشيء عيدا كان الدول كي يسد وقتي وقو أكاد ما هذا عندنا أبالك موجود كرنا ضاوي البرنامج كذي تشكو يجي هاي نبتكي